gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi ayaa Xasan Cabdi Maxamed u magacaabay afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wareegta ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa saxaafadda u akhriyay sargaal ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. بسم الله الحمد لله ثم والصلاة والسلام على رسول الله جيك أو تاريخ ذي أتتم إيشان تم مارس لما كون لباتي إلي كسمها مدحوينها دولة كونفور قلبيت وأنا قدوميها قولها وكيلة الدكتور علي سعيد فقي مركيوس أرجي بعد هذا اللنقاب وحوجنت وذا حرير كدولة إيو بولشدة مركيوس تحجلي مهمدي يلا تنتله هلا فيان دولة وصحفهم أنجد بسياسة ديو جوانا دولة كونفور قلبيت markiisu la taladay madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed markiisu qiimeeyay aqoonta kartida iyo waaya aragnimada uu san leeyahay howlo warbaahineed maamul iyo adeeg bulshada la magacaabay afhayeenka dawladda Koonfur Galbeed geeka oo ku bilaabo taariikhdii 5 Maars 2020 kusimaha madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed Dr. Ali Saciid Fiqi may Xasan Cabdi Maxamed ugaas Xasan uu magacaabay afhayeenka dawladda Koonfur Galbeed heerka magacaawista حكومتي xafiiska kusimaha madaxweynaha may dhaqangal nagada doonteen markiisu saxiixa waana saxiixi wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.